السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا وسعدي حسن جنل كان قداونا سان وأجمل جنل أصحاب جنل كيو كحيران محايد اللي هاي سودو واذا مركلتو كسودو واذا مقال عسو وكم إذا مقال ذهراء وقدا وجرتين جنل كان إن أصحاب تكو عسو إي أصحاب تهرا نوري جوكتا بالمانتين مقال ذو حايد كعود سنيا إناد ليك وذا سارتان سنيا سان وليك هداد سارتان وحبايد إن كمر ليبيسو إن أنا أروح بإيسو كردينيسا marka leegta ku badiyo qof walba fiiriyo muqaalka intuusan gudaha u gelinin leegta iska saaro waa codsi in channel kan inta badan waxaan ku aragtaa waa in kugu soo bandhiga muqaalka ka turjumaya magaalada Muqdisho muqaalkeeda dhabta ah sida ay u taalo sida ay u horumarsan tahay dhaqdhaqaaqeeda in ganacsigeeda sida uu u socdo dhismaheeda sida uu u socdo qaalada soo bandhigo dhan waxay dhaxal kal u yihiin magaalada Muqdisho iyo daafaheeda sidoo kale degmooyin cusub oo degmooyin horay u jiray laakiin aan balaarnayn inta ay la ekaadeen macna saaxadooda ama sida ay u balaarteen dhismaha ka socda qiimaha boosaska la kala iibiyo kuwa banaan iyo kuwa dhisan sidoo kale guryaha inta lagu kireeyo waxyaabo badan oo aan is-iri dadkaagana waa uga faa'iideyn kartaa waddankaagana waa uga faa'iideyn kartaa waa een macnaha waxaad ka dhigi kartaa muqaalo dhalkal ah ee la daawado mar walba iyo marka wadanka uu hormaro sidaan si ka balaaran uu u sii hormaro muqaalo aad loo xiiseeyo noqon doonaan taariikh ahaan kaad bi u kali doonaan taaban isiri maasha Allah aad baad ugu taageerteen oo aad ugu duceysaan ducadiina waa sheyga kaliya ee aan niyada ku dhisto mar walba oo aan arko dad ii duceynaya ee i jecel awooddayda sii balaarta waxaan ku sii biirada inaan muqaalo intaan ka sii tayo fiican ama ka balaaran ama warbixino ka sii balaaran warbixinada hadda aan idin siiyo inaan idin la soo wadaago sidoo kaleeto niyadda ii degta waxay niyadda iigu degtaa qofku shaqo hadduu qabto shaqada uu qabtay asagu ayadu ay ka go'antaa qofkan shaqadiisa inuu ka mira dhaliyo haddana haddii la sii taageero uu karbihiisa dad ka helo taageeraya ku dhiirogelinaya u duceynaya dee niyadda u sii qaboobaysa horumar iyo wuxuu ku sii tallaabsanayaa inuu wax badan qabto aad baad mahadsan tihiin waxaad mar walba igu sii dhiirigelisaan ha ka quusanin ha joojinin biidni ilaahi lkariim waan wadi doonaa magaalada Muqdisho intii jirto anigana aan noolahay muqaaladan way jiri doonaan biidni ilaahi lkariim Muqdisho bis ma ahan waxaan rajaynayaa biidni ilaahi lkariim maraan fogeyn inaan gobollada Soomaaliya oo dhan sidaan oo kale taariikh uga reebo shukran lakum muqaalkan maanta waxaa ku eegi doonaa degmo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho degmooyinka hore qadiimiga ah laakiin dhulkeeda uu ballaartay magaalooyin cusub laga sameeyey laga hirgeliyey hawo macaan jawi qurux badan leh ee la yiraahdo kaxda bay dhabayari hada huwa wadanuna wallahi maa sha allah waa Muqdisho weliba waa kaxda degmada kaxda waxaan ka sii joognaa dalcadda ama buurka laga galo Beedhabyari xaafadahaas aa aragtaan aagaas dhan Beedhabyari ayaa la dhahaa muqaalkan innaba caadi maaha maasha allah tabaaraka allah wadooyinkan markii laami la saaro dee ma idinkaga warbixin karaba sida ay u soo bixi doonaan waayo haddeertaanaad arkaysaan ayagoon laami lahayn dhulku sida uu u qurux badan yahay wadada arag labada dhinac bidix iyo midig fiiri maasha allah tabaaraka allah dhankan midig bay deegaameynta u badan tahay dhanka bidix waa aragtaa dhul banaan u badan yahay almuhim socodkan ama muuqaalkan maanta waxaa ku arki doontaan xaafado cajiib ah meeshaan hadda kaamirada aadin kugu qabanaya ah sidoo kale jidka baasi waadaxa u sii arki doontaan waxaan kaloo idin kugu sii darayaa dhulkan inuu hadda raqiis yahay laakiin laami wadadan hadda jaayaa saaran markii laami la saaro hadaa wasalaam waa ka faatixiisani ma ku tashanaysid waa jaanis weliba waxa weeyaan mudan in laga faa'iidaysto qofkii awoodo waayo qofkan awoodin kama hadlay qofkii aysan tabartiisa dhammayn ma sheegaya laakiin ruux walbo awoodo waxa weeyaan waa jaanis weliba muhiim ah
anigana ah qish aan idin siinayo, waayo saan hadaanan idin kugu soo duubin oo aanan muuqaalka saan idin tusinin meeshi ma jeclaan kartaan, mana tusaa macnaha ma qaabaysan kartaan siday u taalo. Ana waxaan idinka caawinayaa inaan idin tusiyo wadooyinka xaafadaha dhexmaro, muuqaalka magaalada ay leedahay adiga dooqaaga. Haddaa rabtid xamar gudaheeda ka gado, degmooyinka banaanada ku yaala sida degmadan oo kale ka gado, istiqyaar buuxo. Almuhim, dhulkan cabirkiisu waa 20-20 qaybo ah, qaybana waa 15-20. Sidoo kale dhulkan labo meel bajaanis uu ka haystaa. Dhankan kaxdana wuxuu ka yahay kaxdu ka tirsan yahay, oo dhankan dhanka kaxda waa la soo aadi karaa qofkii raba suuq ama dan kale ka soo yeesho. Wuxuu kaloo aadi karaa qofkii dan yeesho dhankaas, iyo laamiga wuxuu u dhow yahay ama uu cabaar u jiraa. Jidki weynaa ee X control afku way kasoo baxay, ceelasha afku way toos u tagayaan. Muuqaal dhammaystiran oo waxaan idinkaga soo diyaarinayaa asagani kaxda ka bilaaw ilaa laamigaas afgooye ama ceelasha laamiga tago. Muuqaal toosaa idinkaga soo diyaarin doonaa, waa ilaahay nafta hadduu igu simo uu baaqi iga dhigo. Ama muuqaalkan meesha aragtaan inaad ku arag, meesha aan rabo inaad ku aragtaan horta waa dhulkan. Dhulkan hadda qaybahan aan joogno waa raqiis, sida la ii sheegay waxaa la iigu qiyaasay lacag 30,000, 40,000, 20,000, 25,000, haddaa siisi kale xitaa 15,000, 20,000. Almuhim, anigu wax sax ah ma idin sheegay, waayo beec hadda kuma jirno. Laakiin qishkaan idin siinayo wuxuu yahay dhulkina inaan idin tusiyo miqyaaskii adiga intan ii sheegana aan qiyaas ka sii qaato. Boosaska hadda qaybahan markii lasoo gaaro waa raqiis. Qaybo waxaa laga helaa 15 ah, qaybo waxaa laga helaa 20 ah, qaybo waxaa laga helaa 20 ah. Xaafadda Baydhabyaray ee aan idinkugu magacaabay muuqaalkaana waxaan gelaynaa gudaheeda biidni ilaahi kariim. Muuqaalkeeda ayadana waad arkaysaan, jidadka dhexmar intay la egyihiin, dhismaha xaafadda sida loo degan yahay dhammaan waad arkaysaan insha allah. Mar walba oo aad aragtid dhul sidaan u bannaan, dhulkaasaa qarashkaaga la geliya, waayo wuu kuu lacag yar yahay oo lacag buuran kaa biximaydo, wuuna kuu faa'iido badan yahayo. Hadhow markii meeshaan laami la saari rabo ama la deegaameeyo oo ay deegaankeeda bilowdo, hawadu gelayaa dhulka. Inta badan laamiga saarana ma la gado markaas, marba hadday meesha deegaan noqoto ma iska iibiyo ninka iskale. Hadda laakiin faa'iido waa, haddeertaan weli baadiyo baadiyo waa meesha, low baadiyo waayaan dhahayaa. Laakiin haddaad imaato isma dhahaydid hal laxda ka tag, neecaw qabow aad cabaysaa ayadoon roob jirin kuleyl ah. Maasha allah tabaarakallah, waan ku soconaa, waa kaa wadada aan soo marnay. Dhulkan asagana waxaad moodaa dhul buuro ah, wallaahi waa dhul cajiiba. Maasha allah degmadan aad baan uga qayliyay ani, aad baan uga qayliyay, aad baan uga yaabay baan ka wadaa. Xaafadihii baan soo dhex galnay, cabirka wadada waxaan malaynayaa guryahan inay xoogaa wadada hoosta ka soo galeen, laakiin cabirka wadada wuu weyn yahay. Wadadu waa waasac, cabirkeedu wuu fiican yahay, meel cidlaa waaya isleedihiin, laakiin waa lagu dhaqan yahay. Dad baa ku nool, xoolana way ku nool yihiin, dadna way ku nool yihiin. Xaafadaha ama xaafadaha markii saan loo soo dhex galo 18,000, 20,000 waad helaysaa. Laakiin mar walba caqligaaga ha shaqeeyo, meeshii koox qaybo badan ay guryo ah ay ka dhisan yihiin amaba dadku ay ku badan yihiin,
way ka lacag badan tahay meesha xoogaa yar banbana qaybaha banbanaan baa lacag yar waayo qofku wuxuu islahay meeshan banaan lacag badan ma goynayso sababtoo ah deris ma lahan qofka meeshan tago laakiin taa ka fikirin waxaad ka fikirtaa mustaqbalka mustaqbalka hadaad adiga dhimatana dee dadka ku dhexlayay bay faa'iido u noqonaysaa hadaad adiga nooshahayna adiga waxaa rabta ku qabsan kara codsiga kaleeto oo aan muuqaalkan uga faa'iidaysanayo waxay tahay waan adinkan idiin soo jeedinayo ha samaynina adinkoon muuqaalada hore dib u daawanayn inaad comment soo qortaan oo aad idhaahdaan meel hebel soo duub meelo badan oo aan soo duubay oo aad muuqaalada qoraalo aad iigu soo qoraysaan baan arkay dib u daawada degmooyinka qaar xaafadaha qaar ee aad soo qoraysaan muuqaaladooda way diyaarsan yihiin wayna ku jiraan qofka markaas isagaa la rabaa inuu dib u raaco uu soo fiiriyo midda kale waxaad leedihiin xaafad hebel ama meel hebel loo soo duub xaafaddi magaceedaad sheegtaan ma sheegaysaan degmada ay ka tirsan tahay iyo xaafadaha agagaarkeeda ah ee caanka ah waxaa laga yaabaa magaca hadda adiga aad u taqaarid maanta inaan loo aqoonin haddii maanta loo yaqaanana anigu micnaha waxaan wax ku raadin karaa ama muuqaal inaan dalabkaaga kusoo sameeyo ay ku dhici kartaa markaas si dhammaystiran aada usoo gudbiso qoraalkaaga oo aada tiraahdo waxaan rabaa xaafad hebel oo ka tirsan degmo hebel waxaana u dhow xaafad hebel iyo xaafad hebel oo xaafado horo caana ah oo laisla garanayo magacyo qaar waxaa jira aanan weligay maqlinin meelaan u raadiyey ma aqaan degmaan u raadiyey ma aqaan hadday dhacdo laakiin degmada anigoo dhex maraya dadka inta weydiiyo ay magacii ii sheegaan oo saas aan magaceeda ku barto degmooyin badan ama xaafado badan oo saasaa jiraan fadaaka khayruna baraka ama inaad tiraahdo xaafad hebel soo duub ee aad kusoo celceliso kusoo celceliso ee aad haddana dhahdo codsigeyga ma tixgelinaysid waxaan u arkaa inay yaro qalad tahay adiga laakiin mas-uuliyadda ku saaran waxay tahay dalabkaago dhammaystiran inaad soo gudbiso anigana awooddayda insha allah intii aan awoodo inaad sameeyo midda kale xaafadaha mar walba waxaad tiraahdaan meel hebel soo duub duubistu waqti bay rabtaa inaad ifahantaan isku daya igu micnaha igu aamina inaan ballantaan idinka qaaday idiin oofinaya ee ah meel kasta oo xamar kamida inaan muuqaalo kasoo sameeyo taa ha ka cabsanina laakiin adinkuna ila shaqeeyo ha ku soo celcelinina isla hal degmo ama isla hal xaafad ee aada muuqaalka hore iweydiiso kanna ha ku soo celinin waayo waan kugu soo sameynaya laakiin waqtigeeda sug aan wada sugno anigaba waan rabaa inaan tago meelaha ee aan taariikh ka reebo marka aan noqono dad isku hadaf ah yaanan kala jeedin maadaama waddankan uu na mideeyo oo naga dhexeeyo luuqadana ay na mideyso islaamnimada guudna aan walaalo ku nahay waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin ducada dhiirogelinta garab istaagga ammaanta shukran lakum wasalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته.